waxaan rasiinaynaa bulshada Soomaaliland inay u qacdo oo ka tiido nabadiga daraac kasta la yidana ku guuleeyo waan ku garab taaganahay waan ugu ducay war kursiga Allah bixiya Ilaahay baa kursiga bixiya bilaadan ma bixiya sabada laga bixiya ninki Allah ugu talagalay uu hel ninki Allah ugu talagalay ergedii isugu jirtay madax dhaqameedka uqaasha duqeytida iyo xakaradka ee kasoo kiciyay magaalada Buur ee xarunta gobolka Awdal kana koobna gobolada Awdal iyo Seleen oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimadda Hargeysa si ay qayb uga noqdaan dadaalada nabadeed ee madax dhaqameedka kale deegaanada Soomaaliland si weyn ugu fogaayeen ayaa maanta dib ugu ambabaxay gudaha magaalada caasimadda Hargeysa iyagoo ku sii jeeda magaalada Buur ama madax dhaqameedkan oo koor inta aanay ka bixin gudaha Hargeysa ayaa sidoo kale hawsha u yimaadeen waxay warbaahinta u sheegeen ay faraha ka laabteen kadib markii madax dhaqameedka mid ka mid ah beelaha Soomaaliland ay u soo jeediyeen in hawsha iyaga loo daayo si hawsha u dhameystiraan isla markaana loogu soo duceeyo waxaana ay sheegeen in arrintaas ay ka aqbaleen beeshii kale iyo sidoo kale ergadii kale ee hawshaasi iyagu tilmaamay inay dhexda u xiranayaan nabadda ku soo dhameynayaan ana ilaahay uga baryay in ilaahay u fudaydiyo iguna dhanka kale fariin duco dardaaran iyo qotsaleen u jeediyay dhinacyada isku haya siyaasadda iyo xaaladda taagan waxaanu ahayn ergadii ka timid ee awdal iyo salaam ee u soo gurnatay dibta ka jirta Soomaaliland u soo gurnatay baan ahayn waxaan halkan joognay 9 habeen aan markaan ergooyinkii iyo fadhiyadii la kulanay cid walba mas'uuliyadda waxa qaatay reer baa qaatay mas'uuliyadda oo idan baan haysanaa yidhi waxaan leenahay Allah idinku astaro aadna iskaga fiiriyo waxaas waa wax culus waxaana ku codsanaynaa dhinacyada kale ee wax laga sugayo inay aqbalaan ergada isku xilqaamta inay aqbalaan annaguna waxaan diyaar u nahay haddii aanu nahay gobollada Awdal iyo Seleen ama ciise iyo gadabuuse haddii aanu nahay waxaan diyaar u nahay wixii ka soo baxay naga soo gudbooma inaan diyaar u ahaano una joogno beelihii na marti qaaday dhammaantu iyo ganacsatadii suuqa waayeen iyo gobolkii ganacsatadii gobolka Awdal dhammaantoodba aad iyo aad umahadsanyihiin aad iyo aad baan umahadnaqayna dhammaantood waxaa kaloo ku darayaa war kursiga Allah bixiya Ilaahay baa kursiga bixiya bilaadan ma bixiyo sabada laga bixiya ninkii Allah ugu talagalay uu hel ninkii Allah ugu talagalay uu hel waxa leeyahay nabadda hala ilaaliyo sagaalka cishan waxaan raadinaynay habar jeclo ka hor waxaan raadinaynay in dhaqan midaysan oo meel qura aan ku fadhiisano inaan helno baan raadinaynay taa anagu raadinayna beelaha habar jeclo kulanka yagii ayagoo miidiyaha ka sii sheegay waxay noo sheegeen inay haystaan meeldhaydyadii dhinacyada khilaafka ku jiro hadday tahay siyaasadda iyo hadday tahay dhaqanka goos dhaqanka markaan leeyahay beelaha garxajis marka laleeyay waa qabiilooda waa dhaqan xisbiyada marka laleeyay iyo xukuumadda waa siyaasad intaba ina haystaan baaqoodii markaan aragnay soomaalidu dhaqan bay lahaydee war ninkaa heli balanaa xidhihiisoo isku dayay wixii iga xoog bata ayaa kuugu qayshanabay soomaalidu odhan jirta maalin maadaama khilaafku habrihii kale labadii habrood ee kale uu badan yahay siyaasad iyo dhaqanba habartii saddexaad markay tidaa anigaa way ku boodi waanu ka aqbalay xeer noo leeda annana waanu u daba joognaa kumaanaa khilaafin ugumadoodayna kuma xumaynayno waxa ka soo baxana waa suga loo midhahayga qayb ka nahay wixii ka xumaadana qayb baan ka dhowan soo gelaynaa waxaanu la kulannay ilaa shan ergo ilaa shan ergo oo kala fadhida oo midooda fadhida midka kalaa reebay inta kala qabiil yihiin oo qabiilo loo kala fadhiyo mid walba waa wareysanay waxa soo raaca khayr allah siiyey guddida
كدري واحد بعض الياش تقول لي سدد في دبتي الجاردة يقول سود هو يسي تردار النوحي بس كحدا يكوهين كقاضم دراسات بدل كده والكان عرقني حارة لها الجرح وحاولت بيه والله قراني حبرجع حبرجع لوح الشاقين أما بشير جرائد بكو الشاقين بشير صحافة بكو الشاقين إن ما عندهيت هي نسية إياك ومدحوين وسية أو أي لبدا حسب معارض سية أو قد حجس نسية أفرط طيبة سية وحكا لأو قد نوبشي وحكا لأو قد نوبشي وحكا لأو قد صدين إن إياك اللي قد ربية لودي وبيت ما عندهيت وحكا لأو قد صدين إن أعمل السجده إياك إن السجده إياك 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 قد صدين بره دي عيد تايب آمنين ويجي وديبين إتاه الشيخ وديبين وآمنين حار يحق قبلهم إن تاجر وحرسين إلى وديبين وحرسين توقف وديبين بدعية لو ديبين وانك جوك سنة بدل بكل بدل بدعية ده وديبين وشيخين بدل بكل بدل وقف وديبين سيدا درتي أنت صو دراسة ربك الصلاة وحنقدر ضربين حسوا الجذري وحقد باقين مركز خارج سومالي الآن وحنقدر باقين بالشل سومالي نبي الجلية ذا إن عفوا فراد إيجا والعدة كيالين بربوري اللي سووا بكا وبتكو ذا برشوا ذا عض بحق لي دوقلي عض بحق لي دوقلي ما تروح الرسيلنا والشد السومالي إلا إنا يوقع عضه ويكدي يده نبدي ده راعي تستم هذا كلام وحلاه ولا حد قص بيلا حد بيش ده كلا فديا إلى هلا جاي أبو هذين موقعهم تما تفك تاني سومالي لا هذين موقع هذين موقعهم دعال كي سو لاس عنار إن حركة غوستي يا فمري هيدين بوقتهم شو بهدا قاعد يبه إيه قاعد هذا في يه الله يبعده كتير هيدين بوقتهم بربك سو بالنا ما توحن صعب صدق وقبلنا وضد كم شيء عنا إن سوى إنه جد دا آل كجد دا إما كيا برت قلنا وآن كيد سوى إنا وحي صوت سرتان سوينا أكبر كان سوينا إلهي عبدولا سمالنا عبا صوت وانا بدل المكارة إلهي يدنا كبولين وانا كبولين وانا كبولين وانا كبولين